السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي كزولو هذا شركيني هي بروغرام كارجك فضلا هدي آتكو أصبتها جنال كسبسكرايب سارو سي آتو هشيت أشرة دحيقا سمينة ما نودي منك أنا سمينة روفك يا سمينة نامرك أما أنت هذا روفك سمينة وحاك هريس إن قل والب ويهي لغير بعلابتي إنا سوق الشتيت هذا مستر روم كان عمل وانك بلاوين نامرك master room waxaa laga rabaa in sariirtiis ehays in menar ma joinkiis ina soo gasho ay aan bilaawno marka waxaa laga soo galaa object ya tagay marka wareys waa fure sariir aan tii ku jiraan adii aan raad isku diiditay waxaa doora kartaa dhay ka bed iska leh bed ayda ku keenayso iska sugey marka aska suu kadib sariir oo ku keenay mid aan rabtaa ka dooranay aad waxa loo baahan yahay dawladda sariir oo laba qayb ah oo laba xabo isku dhigan dhawaan ah aad midaan ku jiraan tan waa dooran kara tan waa dooran kara tan aan doornaa marka okay oo tan waa soo dhigana marka control d waa soo qaadan dariigana center ku guri control d aa kana marka wireless kaso fakay okay aan fiirno marka sariirta soo dhiganay iyo horta intaana aan sameeyeen anti ida zero kale bort zero kaso keenayna okay aan fiirno marka sariirta soo dhigtay qolka aan fiir waatana sariirta soo dhigtay event aatana marka sariita soo dhigto aatana aadna waxaan soo dhigana kumadiinka iyagana intay ku jiraan weelahan ay ku jiraan raadina marka waxaa ku dhimina soo dhigatid armaajooyinka iyo kumadiinadii waxaas dhan waa raadini raadis ay rabaan hadda mitaa taawaa kanaa abadama waakana kuma diinka soo qaado okay aleeday maxaa ka dhigaysana zero waakana marka waa wareejinay waa doorne aleeday control d aleeday control r am dooro ratayd waatana waakana control d waa qaaday intaa dhiganay marka feere marka tuli dhigays waakana qaya gees kala wareejiya aan bedelo marka control r control d soo qaado marka feere marka waa kana marka kumadiinka haweeneysana marka waa haweeneysa raba qaybtaana doorne waxaa leedahay sariirtii igu xir intaran asax iska xiro kumadiinka control shift d waa kubiyeysana antaa geyna aminay maasan geyna marka kadib sariirtaana marka dhexdhexaad meesha kama ahan iidana waxaa leedahay way la simayay marka labadood waa kana marka kumadiinada saas ay kugu sameysay marka labadii kumadiin saana u soo dhigatay sariirta faraashkeeda waxa wax waa kumadiin kartaa okay labadan waa sameeyay mo inta ay maan marka ma soo sheewaa isla waxa laga rabaa tuunjigeedii waxaas waa tagay objectiga leedahay waa fure waa tanaa waa raadinay idana hadaa rabtana waa qoro kartaa maga bathroom access kwa kwan dana leegi kwan dana miraayadii hadda isku fiirna waatana marka wax dhan meeshaan ay ku buuxaan marka waa kana kulisyaala daarada
waxaan dhan intay ku buuxaan alaabada u baahato intay ku buuxaan marka si ay waqtiga noogu qaadin askaaga tagayna anaga laakiin adi soo sameyso marka soo buuxiso fal walba waxay laga rabay ku soo buuxiso marka anaga waqti aan ahaayo maba bedeli karno xasan laakiin adaa soo bedelanayo adaa soo sameysanayo waatana haddaa jikada alaabta jikada adaa u baahato waatana wax walbo jika tan iyadan waa kuwa intay ku jiraan bahalkii wax lagu karsan lahay kii gacmaha lagu dhaqanahay ay armaajooyin waxaas dhan waa kuwa marka intay ku jiraan haddii oo meel oo xafiis oo ama meel isbitaal iyo haddaa sameynaysa taasna waa kuwan waxyaabaha loogu talgalay ay ofis haddaa design garaynaysa waa kuwan iyagana laptopadii waxaas sidoo kale ay iskuulkii iyo xafiiskoodii waxaa sameynaysa taasna waa kuwan marka soo habaysa markaadii halkan hal habe inaan ku tusaa muhiimad marka waxaan ooga xigto markii laga soo gudbo inaa faanay jaradaas waxsadi soo sameysatay waxaan ooga xigto in aan sameyno macnaha ruufkii aan sameyno laakiin ruuf intaan la sameynin ka hor waxaa la sameeyaa waxaa la xiraa inta badan alwaax yariis oo fashion ahaan loo sameeyo marka kaasaa sameynaynaa anagana hadda okay marka haddana waxaan sameynaynaa mujidin ruufkan wax ka hooseeyo qaybtan ka hooseysa samey rabnaa marka ee la socdo sida loo sameynaayo aan isla socono marka okay waa tagay marka aarjikadkaaga tag aarjikadkaaga tag aarjikadkaaga markaa tageed section aa furanay horta sectionkan soo furo furo waxaa leedahay open sectionkan markaa furad waxaan rabaa inaan inta ku sameeyo kadib aan ku warwareejiyo waxaana lagu sameeyaa inta badan kaas morphin aa lagu sameeyaa okay morphin aan tagno morphinku waa ku jiraa design uu ku jiraa design uu ku jiraa morphi aa leedahay morphi markaa tagtid waa kana intaa imaanaya marka ay waxaan rabaa marka bishubkayga inuu noqdo 30 cm waxaan sameynaa marka waxaan leedahay 0.3 intaraa leedahay markii 0.3 waa kala qaybsanaa marka waxaa u qaybinaa qaybtan hoos waxaan ka rabaa inay noqoto wax yariis oo arki markaan sameysto sida 0.3 haddii sidaa loo qaybi meeqay noqonaya 0.15 saana aadi 0.15 saana aadi 0.15 saana aadi waa ku xiray qaybta hore koro ku xiro okay qaybtaana waxaan rabaa inaan kusoo wareejiyo marka darbiga oo dhan okay aan doorto marka hadda meeshaan maxaa waaye angle right angle waaye waxaan bedelnaa carfi aa ubedelnaa kanna carfi aa ubedelnaa kanna carfi si hodhow noogu noqoto mid qurux badan hadda waa waxaan markaan doorana waxaan doorana waxaan leeyahay shifti aa qabana kadib kiliga aan leeyahay kadib qaybtaan aa qabanaa marka aan ka carfi ku samey rabo meeshaan waxaa ku qoran u samey filad ama jamfar waa kana tiradaa rabtaa gashanaya marka 0.1 0.2 waxaa rabta waa kana hadda 0.1 ay tahay 0.1 ay doora dhag haye kan iidana inay inta usoo baxdaan rabaa hoos waa doorana iidan saano dooro meeqaan kan igana point asaaba ku amraayo 0.5 0.05 kanna maxaa kan igana asin haddaa rabto waxaa waxay kula fudud kanigo laakiin mustale tirooyinka yar yaraa laiska qaataa 0.15 iidan waa kana marka hadda fashion board oo saan ahaa noo sameysmi doono meena ay dooro shifti dooro kadib programkii dooro wixii aa sameysatay kadib setin dhalo aa fure markaa furtid kalarkiisa wax ka bedelaa marka bayntigaan wan dooro waxaan ka dhiganaa marka dhag white aawi print white titanium maan ka dhiganaa kadib okay aa leeyahay cadaan uu inoqdo marka okay markii aa dhammaysid halahan aa sameysatay waxaa ku laabanaya marka 2dgaaga 3dga ku laabanaya hadda haday section ay iyaad hadda maxaan ku laabtay 3dga okay 3dga inuu kusoo muuqdaan rabaa marka wixii aan soo sameystay waa kana marka maxaan u yeela waa kana marka wixii aan soo sameystay kadib marka waxaa keenaya gurigaaga korkiisa
كدب وكوسا موقد مرك مركو كوسا موقد وادورنا خايف داس ارو وادورنا اسا كل كلي هاي كنترول دي وهاواي دراك اما سو جي دي تان واي واكنا مرك مرك سو دي جي تي لين كميش او دنبيا ساري مرك وا ساري مرك حد ما سمينا مرك وهي وا سميستي وحايدي من inaan gurigii ku wareejiyo laakiin intaanan gurigu ku wareejinin waxaan rabaa darbiyadan inaan kala yareeyo roofkayga intoo ii mari doona horta roofku waxa ii mari doona leenkan meeshaan uu ku ekaan doonaa ilaa intoo soo mari doonaa dhag intoo mari doonaa ilaa halahan marka darbigaana waxaan sameynaa marka waa iska yareynaa marka kan dooro waa kala jaraa hadda si aan danteyda ugu fusho waa yareynaa marka hoos hoos aa u dhigaa darbigan si uu hadhow ii qasay marka kanna waxaan leeyahay isna isbelidaan leeyahay kan ii dooro marka labadan darbi ii dooro marka kan ii dooro kanna door waxaas kaaga dhigay meeshaan 3 mitr uu ka yahay 2 mitr igaaga dhigto ujeedkaygana waa in uu isoo raaco inaan kala wabis oo darbiga morf inta ii marobis hadda aan sameyno marka 3D-ga ku laabanaya 3D-ga markaa ku laabto hadda derbigii wuu ii yaraaday mookan intaa marsiisanaa marka morfigayga dharrad oo morfi qurux badan oo naqan doonaa marka la socdo insha allah okay morfiga marka mar walba waxaa la rabaa inay kuu sahnaato meesha aa maraysid okay soo door marka waa doortimo asaa doornay marka hore qaybtaas aa leenka aa ka qaada rabtida kila kulee kadib waxaa leedaha marka calaamadaana doornay calaamadaan hadda wax ii soo baamaro calaamadaana doorna tuyub ii raacsiya miina waa kana uu ku raaca marka waxaa leedahay waa waa wataa oo gadaal muusikaa jagjagsiinay gadaal aaday leenka meesha ku dhammaadantee waay waa kana marka ku sax kuu soo saaro waa ku dhufanaya aye waa sii soconaya laba mar kila kaseynaya marka kadib waxaa leedahay leenkanta waa ku dhammaaday kila aye soo soco anti imaaw leenku wuu dhammaaday kelig anti imaaw leenkii wuu dhammaaday kelig anti tag leenka raadki lagu noqday dhag anta ama meeshaa fahmi weysa isku soo dhaweysa adisaa oo kuu soo saxnaada dhag aye sii soco gadaalkaas gey marka soo dhaweysanay waxaa leedahay dhag anti soo aad haddana meeshaa ka imaatay ku xir marka waa kanaa marka aye maxaad u jeedaa marka morfin qurux badan oo macquul ah qaybtan laakiin meel gudaha naga dhexgalaya qaybaa gudaha naga dhexgashay taas ka bedelaynaa noo problem waxaa leedahay control z de hal mar hadda ku soo celinaynaa si noogu soconaad ay aan doorana kelig dhe kadib waxaa leedahay tuyuubka waa ku dooran yahay dooro qaybtan ay antana qaybti hadday amal muu sameynaa togdan bowsiisa ku sameynaa leenka meesha uu ku dhammaadaa la rabaa marwal hadday meesha ku xiraya aheed leenka meesha uu kusoo baxay aheed marka cilladi meesha noo keenta isku aadisanaya adigu ihaaga meel haddana waa khaldiya control z soo dooro tiyub dooro inta doona marwal leenkina uu kuu saxnaadaa muhiime meesha faham weyso soo dhaweyso morfigan
ما هن واس كفو دي هذا هل مر فهمت بس اذا فهم وكارو بس سيسو انا مرك جبت كحر جبت انا كحر على ذا خيبت قدالتك مرك ميل صحن أسود وين إلا ماشي أنا صحيح هي ساكو غادي أوكي خيبت أنا عم كحر مرك باكو هر هاد فيري مرك هاد مهنون غضي guriga dhan oo noo soo wareega marka war fiican qurux badan aad isii kala u samaysa kartaa aad rabid naqshad qof oo ka duwan yahay soo fikiro marka aanay qaabkaana u sameeyadin qaab kale u samaysa aad rabid marka saan waayay hadda saan u sameeyay waa kana marka marka maxaa ku xirmi doonaa marka waxa ku xirmi doonaa roofka kore marka aan sameeyay roofkana asina tudi gal tak anta taw jeer ee gashay ba u jeeda iska dibadeen ay balkan on iska fudud yahay and no problem wa fudud kiisa iska badan isha fahm weysana hada ku yar adeesad no problem wa kanada iska resana iyo hada dimala لكن لكن انا كنت اخرى بدي اوكي انا سي ودنا مركو حان قلينا روفكي انا دمن روفكي انا سارينا مركي اوكي ديزاين تك مركا ديزاين اتك تك وعصو دورنا روف روف تول kadib roof tool marka soo dorato setting dialogue isa fure marka furti qaybta ana ka dooranay waxa la leeyahay angle ka maxaan karaba angle ka hata hada wax hadu wax ka bedelayna hada color is no framework color ka qaybta kore hada waxaan oo doorantaa mid faransa roof tail faransa hada waxa ka dhiganayna dutch ha ka dhiganayna okay ala da marka kadib guriga ku soo wareejinay marka hada waxa uu ku yahay rectangle inuu ku yahay ma rectangle ku maana aadi waay marka triangle aadi leen uu ku yahay waxa ku soo wareejinay inta oo aasaar rabtid roofka wa kana dak hada dak ana dak hadana aasaana uu wareejinay marka waa kana marka roof gaaga saana u saaratay ay 3D ku feeribal waa kana 3D ga saayay zaid uu ka laakin hada angle ka hada wax ka bedelaa marka angle ki iyo thickness ka 3D ba wax u bedelaa waxa la leeyahay shift ee qabo dooro kadib hada wax ka bedel marka angle ka 45 hada uu ku yahay waxa ka dhiganaa 30 meeshaan waxa ka dhiganaa 15 idana ma ma 30.3 ka ku ahaa no problem waay okay mesh le tedi karik okay ma mark thickness kuuli wa badan yahay wa iska yareyna kan 0.15 ga karik okay wa kana guriga mark wa kana saahib guriga sana u sameysatay wa ku sameysan yahay roof kan wa ku saaray yahay roofka angle kan roofka zaid weyn adaa rabto iska yareey kartaa sidiisa soo kugu doorana yareeyne waxa leedahay iyada kadib inta wax ka bedelay marka 45 kana waxa ka bedelay waxa ka dhiganay 30 iyo weena meel atishan hada kale nus feerin aan feerino soo noqana atishan hada kale nus bedel maxaa imaana angle ki wadi sidii soo jeeftay laakiin guri si fiican ah zaid uu jeeftay
saan waa ka dhigi kartaa no problem. Hadaa rabto foodi waa ka dhigi kartaa, way kala duwan yihiin. Inta badan waxaa la isticmaalaa angle foodi la isticmaalaa, laakiin anaga hadda waxaa isticmaalnay tel. Marka ruufka aniga hadda maanta saan ugu tagaynaa, marka ruufkeena saan ugu isticmaalaynaa no problem. Haddana waxaan kusoo darsanaa marka maadaama ruufkii aan samaystay. Inta hadda laba mid kala rabaa inaan idinku tusiyo marka qaybtan waxaa ku samaysan kartaa in ruufka haddana muxuu ku yahay biishib uu ka yahay ma biishibkaana ka dhaafi kartaa waa bedeli kartaa. Waxaa samaynaysaa loo bedelaa marka tuudhiga tag kadib shifti dhe dooro ruufka qaybtaa rabta inaad u furtid aad leedahay kilig kadib waa soo qaaday marka intaa dooranay qaybtaana dooranay screen horizontal aad doorna kadib waxaa leedahay lenk horizontal kan maxay ku noqotay fiican marka hadii 3D aan ku fiiriyo waa kana marka kor uu igaaga kacay gurigi meeshaan way banaan tahay moo waxaa sameynaya marka derbiga kor u qaaday marka derbigan halkan keligiisa kor u qaaday hadhow waa ku jaray albaabka ku jaray marka iyo kan iyo kan waxaa leedahay control shift ama waxaa leedahay cabirkiis meeqan u yahay 5 meter iskaaga dhig hadhow wax baa ku jara rabaani okay saan markay ku tahay waxaa dooranay shiftiya qabanay adoo ku doono ruufka dooranay ruufka markaa doorad waa kay marka ii jar trim element to the roof shell waa tay marka waa lagu jaray waa kana si fiicana lagu jaray moo derbigo iyo ruufka way israacay marka aad iyo loo jaray waa kana marka qaybtan hadda saana lagu jaray marka majeeda ay ku jaran tahay marka waa maasintii marka inta kala shar kala ku sameyn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkeenna intuu kuyahay inshaa allah casharkan xiga iyo isku soo naqad wanaagsan marka.